waa hadli kartaan marka waa ku jirtay waxaan salaamayaa umadda muslimka soomaaliyeed meel walbay joogto anaa ku soo galay facebooka sabriida aadan laakiin magacii runta leedahay naxiima shacaybi maalinba qofaa facebooka somehow facebook life usoo gasha maanta waxaan usoo galay anoo codsi ka haysta walaasheena aamina cabdulaahi aamina dool inay tiri waa geli kartaayo xaaladii u sheegi kartaa horta ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri iscaawina adinkana waad icaawina adduunkana walaaltinimada lagu sheegaa waa adduunka waxaan rabay maanta anigi walaalkay daadir inta fadhino inaan igaga sheekeeyo xaalada aamina aamina gabar walaashay waaye gabaraan jeclaha waaye gabar muddo badan garanaya waaye gabar xaaladeeda caafimaad la socotaa ahay saa ugu warqabtaanba aniga waa siyor daraktorka ahay isbitaal weyn oo saddex xanuun ku leh germany intana xanuunaa ku leena spain ku leena ha la dhaho special medical center iyo vista health care taasoo aamina cudurdeeda mar waqti badan la socono kliyaha kelida aaminana oo lixdan sano ugu soo dambeysana dhaqaayay inkastoo caafimaadka ingiriiska ee markasta gabadha daleyd u sameynayeen waxaan kuu raadinaynaa waxaan kuu sameynaynaa waiting lista ku jirtaa maalinba maalinta ka dambeysay way ka soo diraysay xaaladeeda caafimaad haddana waxaa ugu sii jirsamaba problemka oo wadnaha heer waxay gaartay xididadeeda sida dhiig loogu miiraayo kiliyaha loogu sifeynayo inay xididada ay gaarayna hadday dhaheen xataa runta calana waxaan aragnay facebook fanaaniinta soomaaliyeed horta murugadooda waa la qaybsanaynaa meel wax kasta yihiin waa ognahay problemka wadankan ka haysna waa ognahay waa ku xumahay fanaaniin soomaaliyeed horta inay iyagoo iscalool xumaynayaan ama cabaadayaan ama oynayaan waanu dhahaya ummadda wax noo tara oo wada fiirsanayno waa wad aada u xun wadankeena wuu burburay dadkeena way burbureen culimadeena ma la qiimeeyo fanaaniinteena ma la qiimeeyo aniga mays qiimeyno aniga wax mastarno wallaahi waxaan ku tilmaamo ummadda soomaaliyeed ma garanaya aniga xag dambiir xag dhiig xag diimeed gabadhan gabar waxaawaa hooye ah aamino shan gabdhoodana wiila u nool saa ula socoteena caruurteeda maxamed axmed kula dhalay aamino taariikhdeeda aada aan u garanaa aniga gabar walaashee waaye maalinta dambaa waxaan dhahaa aamino saal ma soconayso waa inaa ummadda caafimaadka laskuma jeclo qofka ku jecel jiradaada inuu kula murgoodo waa qofka ku jecel xanuunka inuu kula ogaado waa qofkii dhibaatada ku haysto waa inuu garabkaaga taagayaa walaaltinimada adduunka intaas waay qofka hadda markuu dhinto aakhira asiyatiisa marka takaatiirta jarbalkaas arad ku sameeyey waa galnay waa la soo hadlay waxay diyaar u yihiin aamino inay caawinaan laakiin caawinaadda aamino waxay dhahay anaga takhtarnimada haddaan ku caawino aamino aamino waxay u baahan tahay daaweyn faraha badan oo very very qaali aamino waxay u baahan tahay isbitaal ee seexato germany oo habeenkii 1500 euro lagu seexanayo 24 hours military u baahan tahay kor taagnaado marka aniga haddii ahaan operation ahaanta ku caawinayno keliya u baahan tahay aamino in loo geliyo aamino heart problema ugu sii dheer aamino hadda kore baarka laga bedelay so wadamadan kale third worldka dadka waxay aadaan pakistan iyo hindiya keliyaha loogu soo bedelaa qofka hadduu sidiisa kale naturalkiisa uu caafimaadkiisa fiican yahay laakiin uu keliyaha u la-yahay is easy lacag la dhiibo oo keliyihiisa qofka laga soo bedelo laakiin situationkeeda waxaa waaye baarkeeda oo iida lahayn xanuuno badan usii dheeryihiin kelidiisaan hadda wada fariisato dhiiggii oo xididada oo laga sifeynayo xididadii blogloobeen dhiiggeeda adkaaday xinjiro fariisteen baarkeeda so is the only option oo aniga haysano haddaa soomaalina waxay tahay gabadhaa in jarmalka lagu qalo oo lagu sameeyo
جرمنا سالوس عتيل داود يسا خف كلها وحوسه درا ودمذا هذا جوهر مرواية تقاتيرنا إله نبري ولاش نعاون هاي وأنا أنا عهان كهري الدونين بق أنت حالة دي ما يقول عيسى أنا على الصعون هاي لكن حماشي التالو كليد اللي جيلنا هاي اسبتال كجيف اسكيسة داوين كذا وتون فور أورسة هدي أوبريشن كل جوجل استحتها أو إلهي عاف ما تكسيه ويرى next 3 years وين الدوين قالتها أو كور كده هرمونه هذا يو سيستم كده بادي ولقب صدر أرجانا عصب أو الجسمي مارك all this process كي عدي لبلاو من الاستاجي كرو مارك ولا عليا الأمد الصوماليات من البيجوتو قف كي شيل الأسود دري كرو قف كي بقول كن سين كرو قف كي كنت سين كرو هاي ذا كمبني ذا وويل ضدك بزنس كلا سومالي ذا سومالي small business large business whatever charity shop محن قد أقف شقيسته full time job كشقيسته قبلنا ولا شيء أنا المهد أقوم واي رجني من المجلين because آمنه وأكح ما يهرت فنانين تسومالي تذكر أنا سك من أنا مغلعتك تذكر أنا هدان قيمين أنا قا وشرف ويلي وناقل الجعلان أو إسكو الصبر نقف نو الصبر ما عليك السنة في السوشيال ميديا ها واقص وقراء سعاونا وحاستر حيابا هذه وحن ما أنت الجارسية آمنا عبد الله آمنا دول إتري ونعيمة وإنا قشا أو ريالتي كهدشا أو سو أركتان فنان بسمها فنانين تأركتان فنانين تأذى وح ما هي تدقرب استاج مقبان تدو احترام مقبان أد أقون يرجو وح مدامان لكن أنا حاجة بن أدن ماذا يجبر ولا شيء عن جعل هاي أو للسعودي last 6 years أو سبتال كل التجاي أو بروسس كل للسعودي أنا جوال مرت أقام أوفرنا منا أو أه دي بدأ أو ذهب شيل أه يكي يو كي أو ما جعله صدحه كقرب أوقفنا لوس ومرينا لعكة أما شرتي إنه أروري عمنا وحسينا نائي مجلد ولا عليا قفك إلى ما 50 بي هذا 50 سنت مو هذا 50 معنا ده أو شين سومال ما بقبنا مو هذا بحي كاجو لا رسول كوجي هاي أو أدقنا ولا لك أبد بس عارف ما تكيسة ما أنت شاكدة ذو حيتا أنت عمنا ما دام تقاتل تجرب القياس أنا قبوا عاوننا أو أوبريشن فري أو سمينا قبل دان أو سان أو نعيمة كوأ